كودي بشي تشولاي أيه مركي مدحوينها دولد فضر هالك الصومالي محمد عبد الله محمد فرماتشو وشيغين وحكستو أوضا هذا الصومالي لان يصومالي يكو قب سوميسو وصمين دونو هاد باب مدحوينها دولد تشموريد الصومالي لان مداني موسى بيح عبدي أي شيغين يقوليهين وضا هذا لدى الصومالي لان يصوماليا هذا الشعب كرير صومالي لان قارهان شعب كودغان عاصمة الصومالي لان هرقيسا محي كامي سيهين وضا هذا لدى سي يولي بشركي صومالي دائك السعودي ودك بالجمقارهان مغالا مدحدي سبرا سليس شعب كرير صومالي لان قارهان شعب كمغالا ده هرقيسا اون مانتا مكرفون كالرد حقادني أي ريقو دون نقور هم وحان ايو ديقني سيدان وضا هذا لدى الصومالي صومالي لان صومالي وضا هذا لدى الصومالي صومالي لان وان سودو ويني لكن waxaan leeyahay lixdankii aynu cabanaynay markii aynu baarlamaanka kula hayn maanta ay sida ay tahayna taa waxaan noqonaynaa irbad badweyn lagu dhex tuuray marka aad ha looga fiirsado wada hadallada aad iyo aad iyo dadka aqoonta leh aad iyo aad hoban dhayaan oo demokraasi ah oo lagu fiirsan leh waxaan codsanaynaa cid la hadlayo ee rayiga loo jeedinaya ilaa waa xukuumadda dhisane wixii suuragal dadka inay ka qaadato ku dhaqanto aan cidla uun laga hadlin waxaan anigu leeyahay markii hore lambarada la furayay ee qodobkii dhiciga la furayayna may haboray waayo laba nin laba dal iska daayo laba nin oo imanka isdilay oo dhigida ayaa waan la oran is hor fariistay in binaadan dhex kale mooyaan maanta halkii uun bay taagantay waxaan anigu leeyahay nimanka hadii la wada hadlayo oo ay dhab tahay oo go'aankaasi inaga dhab yahay 300 oo nin oo wax garad ah la sii shiro go'aamo wanaagsan ha la gaaro qoraal ha la sameeyo afar qof yaan la dirin dhuumaalaysi yaan laga dhigin yaan hebel baan diray aanay noqonin afartaaba 300 qof rayigooda oo qoraal ah la qaado marka laba nin ha qaado ama 3 ha qaado waa okay waxay ku darsanayaan ku darsadaan taa horta anigu waa ku talinaya inaan afar qof la iska dirin binaaadanka ee helu uquulka aqliga leh rayigooda la ururiyo rayigaana la diro laga hadlo horta labada loo wada hadlaya dowladu way wada hadlaan taasina way soo dhaweynaa mar walba teeda labaad shirka balaas la sadan dib ugu noqdo shirka balaas la socda mid u qaabilsan ummadda soomaaliyeed ee soomaali koonfureed maamul goboleed koonfureed iyo dowladda federaalka ah ayuu qusay laakiin ma qusay soomaaliland oo soomaaliland waa tii gacan ka taagtay oo tiraan uu kuma jirin shirka mar walba laakiin waxa muhiima in la soo dhaweyo waxaan soo dhaweynaa mar walba shirkaas waxa uu noqonayo balaas aynu isha ku haynaa wada hadallada soomaaliya iyo soomaaliland waxa weeye maanta in la yidhaahdo ilama yahay hal wada hadlo maadaama dowladda soomaaliya maalidooda lahayd ee qaalnaga nala soo marayo taa marka hore inay wada fadhiistaan oo ku wada hadlaan wada hadalladooda ku daraan bay ahayd laakiin wuxuu ku horreysiyey waxaanan ka sugeyn oo aanan u fadhiin marka wada hadallada ayaan lagu degdegin dib ha looga noqdo shuruudo badanna ha ku xidho soomaaliland soomaaliya marka hal wada hadloba odhanlaaygu wuxuu yahay waxa weeyaan soomaaliland waxa weeyaan way dhaqaaqday waxa weeyaan wada hadal iyo waxaas diyaar way u tahay laakiin nacnacda farmaajo imika waxa weeyaan waa ma jirto waxba kama jiraan xasan sheekh iyo ninkii markii wada hadallada waday hore si wanaagsan oo dadnimo laba u wadeen ninkani waa siyaad barriinakiisii wixii horun buu wadaa dee waxa weeyaan soomaaliland waa dowlad gooniya oo baarlamaankeegii leh oo golyaheegii wasiirada leh oo maanta qarka u saaran in la ixtiraafo marka isagu dee waxa weeyaan nacnacdana uu wado soomaaliland shaqa kuma leh cali cabdi jaamacaye mustafa banka telefishanka badda cas.